بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، ولا له قالي إيه وولاشين إلفيس جنل ما أنت ولاشين إلفيس جنل محي إذين ودا ما أنت وحا إذين ودا سليد تمها جوجو آيو تمها قلال آيو تمها محل جرفود أنا كبحين تمها فود كقلال تمها دادن آيو ما شاء الله وحاصلون أي وفي عن تهاي ما شاء الله أنيقا waxaan sameeyaa shayga markan aniga isticmaalo on ogahay inuu wax taraayo ayaan adinka idin la wadaaga idin soo gudbiyaa. Marka hore shaygana aniga meel gaara ayaan jecelahay, faa'iidii khasaaro wuxuu yahay. Maasha allah saliidan waa ku faa'iidi doontiin, waana isoo xasuusan doontiin. Saliidan marsada timaha gogo-aayo, timaha qalalaayo, dad badan ayaa timaha ka cabaado oon timaha u baxaynin oo timihiina uma baxayaan dhahaya. Maasha allah saliidan marsada supermarketyada waa laga helaa, way taalaa supermarketyaday taalaa. Maasha allah wayna ka qaalisan tahay saliidaha kale, wayna ka fiican tahay, shiirna ma lahan. Maasha allah caraf saa'idina ma lahan. Waa saliid maasha allahu kaani ah, adinka arki doono. Anuu waxba idinkaga sheegin, adinka ayaa arki doono biidni illaahi kariim. Marsada isticmaal saliidan qofkii timihiisa ay bixi waayeenow. Maasha allah sidaas ayaa inoo ballan insha allahu tacaala saliidda salamarsado.